inta maareeyay runtii labanada soo jeedina ka hadlaayeen raasacanood dhibaatooyinka ka dhacay dhamaantood waa ka xunahay horeyna aniga hadda kooxda tacsii waa daray madaxweynaha waa ka hadlay rajala waa ka hadlay waxaan diyaar u nahay in maareeyay wax allaale umadaas walaaleena Soomaaliya dhibaatooyinka ka dhacay loo xalin lahaa wixii karaankeena wax lama hari doono haddana weli waa lagu mashquulsan yahay marka hore barnaamij waxaa jiray yaani si guud ah walaaleena Soomaaliland iyo maareeyay dawladda Soomaaliyeed in wada hadal oo wixii hoogaanka kala fogeeyay walaaliyaal markala ahaankana maxaa la sameeyay qorshe aan noo socotay dhacdadaana dhacday ayadana aad iyo aad aan ugu xunnahay horta ilaahay waxaan ugu baraynaynaa in maareeyay dadkaas walaalaha ah dhexdooda maslaxa iyo wanaag ilaahay dhigo annaguna waxaa maareeyay naga go'an wax lama hari doono insha allahu wixii walaalaheen aan ku dhexgali lahayn ummadaas maareeyay dadka dhibaatada gaareen loo gurmin lahaa daraad anagoo shir u fadhiisanay aniga madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha anagoo shir u fadhino safar degdeg ah madaxweynaha soo galay asigana waa soo laabtay wax allaale wixii aan qaban karno oo dadkaas ehelkeena badbaadadooda looma kala harayo marka ogaada yacni waa run xildhibaanka dastuuri waa tahay deegaan doorashadiisi gaara maarata inuu lagu saaran yahay haddana ogaada mid wadareenna waa naga wada saaran tahay arrintaas dhammaanteenayna taabanaysaa marka waad ogtihiin hadda anugu baydho waxay idan kaga maqanaa 3 maalmood arrin oo maaragtay ama tan camal noqoto oo sii dheerata lalahaaba ilaahay nagu soo guuleeyey maaragtay waa la soo maslaxeeyey waad ogtihiin deegaanadan hadda arrinta ka socoto oo yeer maaragtay deegaanad kale waa ka bedelan tahay horeya siyaasad oo maaragtay aan rabnay sida loogu gudbo walaalaheen anagu maaragtay yacni wixii na dhexgalay loogu gudba lalahaaba horey u jirtay kaas nooga istaako leer nagu noqotay haddana yacni runtii dadka marka aan isla hadalnay dhammaantood waxay ogol yihiin in wixii walaaltanama aan ka geysan kar aan ka geysano marka laasacaanood nambar 2 ay noo tahay sidii xalkeeda loo gaari lahaa shacabka soomaaliyeed dhibaato ugu bixi lahaa uma kala harayno marka arrintaas madaxweynaha maadaama uu yimid daraan war meel noo joogay waa isku noqonaynaa dadka maaragtay si gaara deegaanka waxa ku qaban karana waa la kaashin doonaa walaaleen soomaaliyeedna ka madaxdood waan la xiriiraynaa marka arrintaas marna lagama gaabin doono sidaa horta maaragtay mabdayan aan isla qaadano idinka oo raali ah waa run inaad ka damqatiin hadda waxaad u leeyihiin dhammaanteena ka dabqanayna wixii meesha ka dhacay marka anig waxaan dhihi lahaa arrintan maadaama madaxweynaha aan sugaynay noo soo noqday daraan qorshe meel noo joogday marka anig waxaan rabnaa in yacni madaxa dhiqanaan ahaan tale inaan ka soo saarno aniguna wixii karaankeena ah maaragtay aniguna waxba la kala harin oo talada in halmeedku wada socoto taas aydan soo jeedinayaa marka hadda arrintan ilaa aan madaxweynaha iska aragno asiga aad u dhexgalay daraad anigoo maaragtay isla joogna yacni talo weyn aan ka gaarnay marka anig waxaan qabaa marka aan is aragno meesha waxaa noo marayaan si aan u noqono anigii xukuumaddii madaxweynahaba yacni dad hal meel maaragtay ka wada socdo iska warqabo qof wixii ka ku aadan qabanaya si aan u noqono marka arrintaasna lagu samo haddana maaragtay warbixintii waa dhegaysanay waana ku mahadsan tihiin marka waxaan u gudbaynaa maanta aniga waxaan isleeyahay intaan oo joogto taladaas marka madaxweynaha saaran wixii aan la soo kulanno idin ku soo celin doonaa marka arrinta maanta intaan oo joogto warbixintii waa qaadanay horeyna waa laga dheregsanaa waa run wixii meesha ka jiray haddana waad ku mahadsan tihiin marka waxaan gudagalaynaa hadda ajenda.